بسم الله وكفى نمكن بس مركي السعودان فير مدد أفكار واحد دم دم مركو وحور نقن قليا مركو فير مايو هون صحيح شاقد دي وي عشر كينا صدح قلوبان كهدل الدونا دقيقة كوبان إسماعيل عمر قيلي عيدا مضي شبه الله هوسي أنا دين شيغيني إيوه قضب كان شيغد دي وحان كدري دونا شركة قلها وضتشيك قران إذا عده إوريجينا يين حمر والو قبان دونا انت هاسي سومالو دن وقسايا مرك إن شاء الله تعالى هرتا شيغد دي وحان كو بلابينا شامع عدان ورباهين تي ساوثن ميديا كوبريشن ومدى الصومالية دي انت كنت حنيد حد كور ما ايدين شاقني ان دمو الجديد اي قرشين ايان ان عرور تقنلان دونتا لعق لقربو او ما كنت هاي ورنيو هدي الماء نليسيد انت ادقور لاذا هاي اما كجور حمر اما لعقتي اكو بحين لهاي قبضة لقود دالي دونا اما ويلك لقود دالي دونا اسك دياري سيداسي سو ودان ما كدحاي marka dabana waxay ku soo xijin rabaan ma arkaysay macnihi labada qofood kamaradda already guriga ku xidhaa layidi ninka iyo naagta inta jeer ay isu tagaan bishii in loogu dhufto lacag ahaan sidaasay soo wadaan soo kuma dhihin markaasi qabriyada lama bixin lafaha lama cashuuranin kamaradda markay la dhahayay intaan la bihin ana ku sheegay waxaan ku dhahay qolka jiifka ah suuliga musqusha fadhiga madbaqa kamarad ha lagu xiro askariyad naag ah oo sirta aan bixin ayaa kontrolaysa gurigaaga gabdhaha ku jooga wiilal baa ku jooga adiga islaantaada macnaheedu marada waa dhigan kartaan kabi kabi baa samayn kartaan waxaas oo dhan way duubey kamarada hadhowdiina askariyada sirtiina ma gudbinaysa lagu yiri safe way kamaradana iyaga kaliya laga gadan kara damul jidida keena bas 300 bay hadda 600 ay maraysa marka aan ku sheegay hadda ma ahayn waxaan ku dhahay waxay soo wadaan ay qorsheeyeen ilmaha dhalan doona kan dhintayna lacag laga rabaa xilligaasi lama soo rogin isbitaalka adoo gabar ah ama wiil ah bukaan marka tahay in cashuur laga qaado dawadaadana waa la baxay isbitaalkana lacag laga rabaa adna cashuur laga rabaa tagida isbitaalka aad tagtay lama soo saarin laakiin hadda marka aad oo dhaawac aad tagtid cashuur laga rabaa isbitaalka goorta aan kuu sheegay ma dhawayn nacay baa kugu jira xumaan baa wadaa adaan kuu danaynay waliba way la soo daaheen hadda hadda ma ku leeyihiin fiiri qofka dhintay lacag laga rabaa kan dhashayna waa laga rabaa hadday ku leeyihiin goormeen kuu sheegay yaanan keligii talis noqon goormeen idiin sheegna soomaaliyeey cajaladeena way yaalaan si kastoo loo tuurtuuro fayras uu furay laakiin istuudiyaha markaan live ku jiro waxbuu sii duubaa haddii la tuuro hadda kan live-ka ah kayd baa ii yaala wax iga baxsanaya male muuqaalada dhan waan hayaa adduunka dhan way ku faafsan yihiin marka warka aan sheegaynay ma soo baxay maantay damul jadiid idaacadda ma yimaadeen qofkii dhinta lacagaa laga rabaa qofkii dhashana lacagaa laga rabaa ma leeyihiin mise ma lahan kuwa isdhali doona isdhalidda macnihii ilmaha dhalan doona maahan ninka iyo naagtana lacagaa laga rabaa ee lagu yiri dhalmada intaan la gaarin intaysan isdhabin beesa laga rabaa warqada nikaaxa lagu yiri what means guurka beesa laga rabaa dhimashada beesa laga rabaa uurka dhalmada lacagaa laga rabaa waxaa dhiman marka in tii aan sheegayay soddonka beri inta jeer naag yahay lagu tagay beesa laga rabaa ninkaaga adna beesa laga rabaa tiina jidkay ku soo jirtaa xamar way soo wadaan haddaan ku sheegayaa
انت هذا معني اد مرقاتي وحد اوتين ان انا هره ان كوغو شيغي المها دلان دونا ان لاق لا ربو شيكدي محمد ديري غوبل كشبيلدا دخه هل مليون او شيلين سوماليا لا قادي جيري مركه معني اباها اي هويدو عنق او ادشو هذا اوتين هدي كلي تيبي سو كوبيين واخ كلو ديمان ما جرو meeqam maalmo kamarada la fiirinaya ninkan ee naagtan guriga ku wada jiray meeqam maalmo ay isu tageen meeqa habeen intaas marka iyaga qiimeyn doona bol bar qiyaas qiyaas saahib gooniya iyadana lacag looga raba isagana gooniya lacag looga raba uurka duu yimaadana uurkii lacag la iska raba dhalmadiisana lacag la iska raba hadii uu dhintana cunuga lacag laga raba adiga hadaa dhimatidna beesa laga raba odayga duu dhintana beesa laga raba cunugaaga duu guursanay lacag adiga hadaa guursanay lacag laga raba hadda ma fahmaysaa hadaa isdhabaysan lacag la idin ka raba hey dadku waa in la yareeyaa nimankan qandaraas ay soo qaateen soomaalida hadda qurbaha joogta ma aragta nimankii naagaha oo qaxootiga waxa laha yareeyaa cirbad isdura ha معنيه صدح عنو كبدن لو عنو كما أفر عنو واو أهلي واي فايف تشيلدرن ساسا لها مركا إن لغو يريال ربا هذا ما فهم إيسا صوماليا أنا لغو جاي مركا هيرو حين اللي يرين نمانك كليا يسجور سدان مركا بكاس نين نين كمدلا أي صومان ناغا كليا يسجور سدان ناغ ناغ كمدلا إيسا بارلمان كحتى أنا لغو جاي مركا تسو كمتين نين نين هك جور سدو ناغ ناغ هك جور ستو وانا لغو جاي misan la ma geynin yaa igu beenin kara maxamed mursal soomaahayn gudoomiyaha baarlamaanka ee muuday markay markaysay ay qeylinayeen sharciigaas wana loo geeyay nimanka inay is guursadaan naagahan is guursadaan maxaaba naag inay is guursanaayeen ilmaha imaanayebe sawi dulkan uma qalantaan soomaali hadaatiin dulkan dul aad u qalantaan ma ahan isma xukumi kartaan xukunna ma rabtaan barwaaqadan ilaahay idin siiyay dad kala u baahan kabishi okay hadii warkeena uu soo baxay waxaan leedeen macallinka lugayo waa naga saxnaydeen dhaar baa i caayay warku i caaynaayo cafis may weydiisanaysa shalay haweenima u taageereysay nidaamkan xasan laakiin maanta cidda haday dhasho haday dhimato haday isguursanayso lacagta laga rabo koow hawii awal hawii sabena sheegayna dhibaatadan kama jirto Puntland dhibaatadan kama jirto Mainland inaan ogaano waa midaasi gobolada kama jirto laakiin Muqdisho ay ka jirtaa yaa soo dajiyay kuwa taageeraysiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi warkani ma soo baxay qiraal ma tiin mise xaqiriin ba tiin war mana xaqiraysaan miyaad xaqiraysaan mise run baan idiin sheegayni sheegade madna way madheereen adeegow bilooyin kooran idin sheegay ama asbuuciye koor waxaan ku dhahay nimankan waxay soo alifeen qorshahan ilmaha dhalan doona lacag ay ka rabaan 1913kii sharci ahaa ayaan xuskanay 13kii territorial consilio de somal hatta nooma dhisnayn be yaa waayahay ha cuskadaano 91 xamar iyagaa joogay maxay sharciiga ugu dhaqmi waayeen maxay daara u burburiyeen maxay dawladnimada u shaqeyn weyday Itoobiyaanka maanta ay leeyeen waa cadaw iyaga calanka buluuga villa Soomaaliya ka qatomiyay kuwa hadda jooga xamar markay diideen ya qodobkaas isaga ah sida waabarku uu cad yahay la isbaray golaha wada tashiga qaran oo ku soo noqon doona waxaan doonayaa hadaay live aan ku kulanay Ismaaciil Umar Geeli madaxweynaha dalka Djibouti walaalkeena ayaanu ka hadalnay xaaladiisi hadaay Ismaaciil Umar Geeli beejkiisa waxaa la soo dhigay saddex sawir oo la leeyahay Ismaaciil Umar Geeli ayaa lagu soo dhaweeyay Djibouti isagoo lugiisa ku socda waxaa soo dhaweeyay Dileyte gudoomiyaha baarlamaanka ayaa la yiri waayahay
geeli haduu Djibouti macnihi caawa ka soo dagay isagoo lugaynaya walaaliyalow ani asaga maxaan u wada socon weynay fiiri mimmooda nimankan sidii aayadda qur-aanka ay ku sifowday qowleysatada ah inay isu dardaarmeen baadilka iyo beenta iyo xaqdarada iyo brobagandada maya isuma dardaarmin uu yidhi ilaahay bal qowmun waa qowm lumay oo macnihi baadilka ku shaqaysta xasan sheekh maxamuud isagoo macnihi lasoo tumay duulduulaaya waad u jeedeen meediyihiisay been uga sheegayeen buunbuunin been ah madaxweynaha oo sidaasa waayahay khadiijo maxamed diiriye oy dubteen oy dileen shanta subaxnimo aanay soo gaarin geeriyootay ayay waxay beejkeeda ku soo qoraayeen tobanka subaxnimo way ficnaatay waa markii moobeelkeeda laga xaday moobeelkeeda meeshaa laga gelaayay waa kuu sheegay heesaanba ka sameeyey iphone la yidhaahdo caweyskii iphone xibaaradii weynayd ya heestaasi waa dhegaysateen anaa sameeyey iphoneka laga galo beejkeeda markaasaa la dhacay ilaahay baan idinku dhaarinaye haweenay shanta subaxnimo geeriyootay oo aakhira ku maqan in tobanka subaxnimo geeska afrika beejkeeda ay soo dhigto ay tiraahdo macnihi waa nabad qabaa weli waa roonahay suuragal miya lifan saas u soo galay waxaan dhahay khadiijo beejkeeday soo dhigeen hadda tobanka subaxnimo soo ma roonahaa waayahay sideed saac ha na tusaano life ha noogu qabtaano ma ku soo qabteen waa maya diyaaradaa lagu soo qaaday waa la boobsiiyey xataa waa la diiday in dadkeeda la tuso yes haddana waxay xasan sheekhna sidaas waa markay imaaraadka lagu soo tumay odaygii la waayey macnihi wareeray mudday qariyeen madaxweynaha corona virus laga ma arki jirtay carabaha waxaa laga sheegayay madaxweyne geeriyooday ilaahay baa boqor ama boqor geeriyooday ayaa maalmo iyo bilooyin xataa sanooyin dalka macnihi lagu xukumaa madaxweynaha sidaa yidhi warqada lasoo saaray mar horeu geeriyooday madaxweynaha sida waa dadka labaatanka sano tobanka sano shan iyo tobanka sano la dul saaran yahay oo nin boqor ah ama nin dictator ah dictator aan dhihi karaa boqor ilaahay baa boqore sidaasaa lagu dhaqaa wadamada qaar waxaa la yaab leh ismaaciil cumar geelle oo xaaladiisa annaga aan ognahay ma jiro qof looga war qaadanaya aniga dabaday geelle oo idaacad wariye soomaaliyeed sheegan kara mama jiri karaba walaa v o a walaa b b c walaa inta soomaali af soomaali ku hadasha may iyo maxaa leh dir iyo daarood leh hawiye iyo danwadaag iyo digir inta afka kala qaada nin iyo naag suxufi iyo wariye sheegtay geelle warbixintiisii qof ani iiga dambayn karaa ma jiro waa faantamaya caawa anaa faantamaya anaa lahaa anaa ku xeeboobaya warkaasi anaa lahaa anaa lahaa ismaaciil cumar geelle ayaa lugihiisi isagoo ku socdaa ma arkaysa macnihii Djibouti lagu soo dhaweeyey haddii life lasoo geliyana lifeka muuqaal la duubay waa life laga soo dhigi karaa you can't believe ma rumaysan kartaan xaaladiisa annagaa ka warqabna ismaaciil cumar geelle iyo wuxuu ku sugan yahay been bay idiin sheegeen been bay idiin sheegeen reerka xalay oo dhan bay ooynayeen Djibouti seen wax yeelna iyagoo dhahay rajo male ninkaasi saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugan yahay baan ognahay geelle annaga haddaay qoraal aan kuusoo qoray qoraalka fiiri diyaarad iyo dhaqaatiir aan kuusoo qoray waa maskaxda waa madaxa iyo lugta ayaa ugu daran qoraalkaasi ma ku tusaa goorta aan soo qoray aan kuu sheegayaa yaan ula jeeday ma jini yaan ula jeeday aniga xaaladii sidaan uga warqabna taaka taakadaan kuu sheegayaa ismaaciil cumar geelle ayaa lugihiisa hadda ku socda walaalayaalow anigana macnihi maxaan ula socon waayey